Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Paul Mugwe Nyaga, an advocate of the High Court of Kenya. This afternoon, at about 3:30 p.m., the magistrate court in Wajir upheld the election of the Honorable Abdirashid Adan Hussein, which election had been challenged in Wajir PM's court via election petition number 1 of 2022. The Honorable Aganyo, in upholding the election of the incumbent member of County Assembly, condemned the petitioner to cost totaling to 2 million shillings. The petitioner had made a premature appeal that was dismissed in a record 3 to 4 days. We wish to thank the court and the people of Burder, and I can conclude by saying the will of the people of Burder has been confirmed by this judgment, upsetting or rather dismissing the petition. Assalamu alaikum. Qolada warbaahinta aad baan igu mahadnaqayaa inaad imaadaan meeshan galabta maanta aan maartay wada wadaagna. Farxad baan aad u muujinayaa anigoo ku hadlaya anigoo magacayga Cabdirashiid Aadan xildhibaanka laga soo doortay Burder Ward. Waxaan u mahadnaqayaa markii horeysa maartay Alla subxaanahu wa ta'aala oo i siiyay fursadan qaaliga maanta inaan maartay alxamdulillaah. Marka labaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa maartay maxkamadda Wajir oo intii ay maartay shacabkii reer Burdheer ay soo doorteen ansixisay oo dhahday waxay u dhacday doorashada si sax oo cadaalad ah. Marka saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii reer Burdheer, bulshada reer Burdheer oo fursad i siiyeen, reerkayga maartay qoladii legal teamkii maartay arintan ii kan u istaagay 6 bilood aan soo dhaafnay baa aad ugu mahadnaqayaa. Hadda midda labaad waxaan halkan ka soo joodinayaa ninka walaalkii Baaq baan u dirayaa. Baaqoon saasuun leeyahay waxaan joognaa waddan demokraatig ah. Maaragtay waa da'adii maxkamaddii. Maxkamaddii maanta arrintii way soo gabagabaysay. Waxaan ku leeyahay walaalow kaali aan wada shaqeyna, gacmaha aan isqabsanna, aan u shaqeyna ummaddii reer Burdheer. Saad ula socotaan xilligan waxaa la joogaa xilli aad u daran dhulkeenna Noordistan. Abaar baa aad u haysata dadkeenna aad xoolihii way dhammaadeen. Anagana xoolo dhaqata baan ahaynay, dadka hadda waxay cunaan ma haystaan. Marka xilli aan maxkamadaha isku jijiidano ma laha. Marka walaalow waxaan kaa baryayaa inaan gacmaha isqabsanno, aan u shaqeyno dadkii reer Burdheer, aan maaragtay dadkeena ugu warqay. Hadda kuuma dambeysa maaragtay doorashada xilligeeda waa 4 sano baa haddaba ka dhiman iyo bar. Waqti kale uu Ilaahay fursadu ku siin karaa. Anigaba hadda gadaal markaa nii celiya. 2013 waan tartamay, Ilaahay ii ma saalin. 2017 waan tartamay, Ilaahay ii ma saalin. 2022 waan tartamay, Ilaahay buu hadda ii sahlay. Marka waxaan ku leeyahay walaalow kaali, aan isqabsanna gacmaha, aan u shaqeyna dadka bulshada reer Burdheer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay chief campaignagii iyo chief ninkii u taagnaa electionkii Cabdirashiid oo Burdheer ka dhacay. walaal alxamdulilah horta kotiniga si fiican buu meeshii arrintii u holmariyey. Saan rajaynaynay mar horeba anaga waxba ma dhicin, sidaan rabnay waa wax u dhacday. Marka insha allah anaga reer Burdheerna u shaqayna diyaar u nahana. Ninkan waa for the last 6 months waa kotini iyo buuqiisa baa laga bixi waayey. Lakiin alxamdulilah maanta guushii rabnay waa gaarnay. Guushii reer Burdheer iskale sidii hadda mashiimooga Baaq u diray raggii kale oo la tartamay. Marka ayagana soo dhaweynayna insha allah sidii ugu dhaqsiyaha badan gacmaha la isku qabsado. Abaara jiro dhulkii maaragtay oo dadkii wax loo qabtay insha allah. Asalaamu calaykum.